سؤال الله عافنا. مسؤولين وزارة وحبرشادة كونفور قلبيت أيامان تدهفر انتحان كمعلمين تعصب كاسو اللغو قلي ديگانة مامولكا سيدا باي باكول يشبه لا هوسي مقالة بايدابي حرونتا قبل كباي أيا كمي دا قوباها ماان تلغو قلي انتحانات كمعلمين تعصب وهي قادان إيسو وزارة وحبرشادة دولادة فدرالكا صوماليا معلمين قاريس إنك بدن لبكون أيا كونفور قلبيت أوكليا كقاديس انتحانك معلمين تن أيانا كمي نقون دونا برياشة دولادة فدرالكا صوماليا فضل عبد الله مرسل اجاسمه جود وزارة وحبرشادة كونفور قلبيت ايا اوغو هرينتي فافاهي انتحانكا قوباها لغو قلا يو تيرادة دادكا وفريستي امتحانكي او دادكي هن قدو بمعلن نمدا امتحانكي قراغي قودة هن او تيرادة قود او امتحانكا سجيكا دولادة كونفور قلبيت انفرد ايضا هاي تمي بيتا لما كون لما باغو الكونتن إساقال يو او كريقين اي كون سيد باغو اليوشان halka oo gibrunayn ama dumarka ee 454 gudahan sidii gobol iyo kuwada galahaayeen gobolka Baayo eeto kun soddon ili macallin halka oo gobolka Bakoolna eeto 429 shabeelada hoosna eeto kun 94 arday ee 94 macallin marka goobaha imtixaankaas ay lan fadhiidahay inay beeyinaha gobolka bay degmadiis oo baydhabo diisor oo iyo degmooyin kalena ansuurtagal inay hadeeran baydhow qayb kamida macallimiinta qaybihii ansuurtagal waytay accesska daraadiyona lagu qaado doono imtixaan gaar ah ama special exam dina gobolka shabeelada hoose imtixaanka maylan fadheedahay degmada afgooy iyo degmada marka iyo degmooyinkii oo accesskan lahayna hadir doonan degmooyinka oo aan dhaw may kale intaasii dheer oo gobolka shabeelada hoose degmada baraw halka oo gobolka bakoolna laga galahay degmadii xudur iyo elbert marka may ilaahay si nabadlan in kirgiliyeeyay in imtixaankaas guud ahaan lan wada fadheeda iyo degmooyinka kale oo diyaaradii excesski aqabadan oo haysoona iyo imtixaankasho oo imtixaan special ee gala doona guud ahaan id kasto han gudubti imtixaanka returnka imtixaankaasi fursad aan weel dhado doona dhankiisa wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Ibrahim Aadan Cali Najah ayaa ka hadlay goobta imtixaanka lagu daafuray isagoo u mahadceliyay madaxda wasaaradda waxbarashada dawladda federaalka Soomaaliya tirada guud ee dawladda Koonfur Galbeed imtixaankan insha Allah taala loo qaadan doono waa 400 oo macallimiina afartaas boqol oo macallimiin oo ka kala imaanay dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed ee 14 degmo iyo hal deegan ee goobaha sida la sheegay ee imtixaankan laga gali doono waa 7 degmo ee gobolka Bay oo 2 degmo gobolka Bakool oo markii ugu horeysay imtixaanka aan gaarsiinay degmada Eelberde ee ku taala xuduudka ee Itoobiya iyo ee Soomaaliya Koonfur Galbeed ay la leedahay in sidaas la mid ah gobolka Shabeelaha hoose saddex degmo degmada Afgooye marka ee caasimadda dawladda Koonfur Galbeed ee Baraawe ayaan runtii lagu guuleystay iyadoo la kaashanayo wasaaradda waxbarashada dawladda federaalka Soomaaliya in imtixaanaadka dadka fadhigooda loogu geeyo degmada Diinsoor oo dhiman insha Allah taala iyadana si gaar ah ayaan imtixaan uga qaadi doonaa qorsheyn ugu jirta dadka meeshaas short listiga soo galay wareegii imtixaanka u soo gudbay waxaan ugu bishaareynaynaa imtixaanka in ay fadhigooda ku gali doonaan meeshooda lagu keenin doono sidaas darteed Koonfur Galbeed dowlad goboleedyada kala marka la fiiriyo waa dowlad goboleedka degmooyinka ugu badan ilaa 7 degmo imtixaankan la gaarsiiyay annagoo intaas oo dhan u sameeyneynay in dadkeena ay adeega ay dawladda uga baahan yihiin fadhigooda loogu geeyo haday imtixaan tahay iyo haday adeegyada kale ee dawladda ay uga baahan yihiin ay tahayba tan iyo intii uu xafiiska wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya uu yimid wasiir Faarax Sheekh Abdulqaadir waxa wasaaraddu ay qaadatay kumanaan macallimiina kuwaasi oo wax ka dhiga iskuulada ay dawladdu leedahay maxamed ali baaqo warbaahinta shabeelle magaalada baydhabo internet balas وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر
او حواري سويه هاي 20 ميجا بايتس بير سكن اينا لا سعودان رسيفر اي كجران انك بدن افر كون او كنال يبقو لال دقيقه او اه كو هذا البلاشه